خالد محمد اسماعيل او بروفيسور دغه جامعه دلك سومالي لان ايا مانتا شاعيي انو او ترتمي مرشحني مدح لبانادا قولها ديغان كي دقمي دي قبلي اي دوان لفلايا اني قودهان قبلادا دلك سومالي لان دورشادو كا قبسون تو وحانو مانتا كغدوا واجيه اسلام مغالي دي قبلي اي حرنتو قبلكا بروفيسور خالد ايا شاعيي انو او ترتميو ايا سيدو قلايا واحا كوليا انو كمي نقضح لبانادا قولها ديغان كي ايا واحا كسو كرلين كرو هاد ديبا او كو قوليستو مرشح نمد حلبانادا قولها ديغانكا نيال مروين بلير وايل ان انت موقيقا ايه مقعي قراو سندونتا مركان عركي فرصدا ايه وقتيقا مركان قراو سدي اوود اللك هديب خبرادا ايه اقوانتا ايدينا نقو اديني كرو بلشدا مركان درسي باهيدا بلشدا وقبتو قبيلي ايه هلا مرشحين وحكا تاري كرا اما وحكا قبان كرا باهيدا بلشدا وقبتو مركان ايه حيركا دوروشوينكا ان deegaanka markaan eegay xeerka xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan la tashaday bulshada kala duwan waxaan go'aansaday anigoo ah Khalid Maxamed Ismaaciil inaan istaago maanta laga bilaabo murashaxnimada golaha deegaanka ee gobolka Gabeley bulshada ay codkooda lagu caawiyaan waxaan abuuri lahaa xaalad wax wada shaqeynayd oo ka dhaxaysa maamulka iyo xildhibaanada waxaan maamul doodasho ku sameyn lahayn oo awoodeyn lahayn agaasimo waxyeelada dawladda hoose waxaan soo kordhin lahayn in dawladda hoose ee Gabeley laga shaqeeyo laba waqti waxaan tababar iyo tayo ku sameyn lahayn shaqaalaha dawladda hoose waxaan magacaabista ku sameyn lahayn hadba qofku walbaaba sida khibrada uu haysto inuu booska ugu fadhiisto oo loo yaqaan the right person the right position waxaan bilaabi lahayn oo ka wada shaqeyn lahayn si loo bilaabo lahaa guriyaha ay yeeshaan waxa weyn shaqaalaha Gabeley si waxa weeyaan kuwa ugu dayeysan aan guriga ugu dhisno waxaanu sameyn lahayn waxa weeyaan ama sii wad lahayn dhisidda wadooyinka waxaanu ku soo kordhin lahayn dawladda hoose wax loo yaqaan waaxda dayactirka iyo waxa weeyaan calaamadeynta wadooyinka waxaan kale soo kordhin lahayn gaadiid nadiifiya oo waxa weeyaan sidoo kale maaris ku sameeyo wadooyinka sidoo kale waxa uu tibaaxay wax ka qabashada waxbarashada caafimaadka iyo daryeelka caruurta iyo naafada حق وحبرشادة مركز مادو وحن نسيوه دي لحن بسيدة يدى يعترك اسكولاتك وحن سيدو قلاء أنو سوكو دينا هين إلا هلو اسكولات دولياشا إن دولياشا يددك باهرة قاكا قبا وحن حكمين لهين أمانك أردودة اسكولك شاك محمد ورسامي وحن سوكو دينا هين وحويان دوكسيجي خريق لح دسمي سي بارنكي إن دبلو أبورو أولا أساسو أولا ديسو وحوين بلادين لهين labka wax weyn kimisariga iyo biology ee iskuulka qalax iyo kuwa kale dawladda ay leedahay waxaan kala jaamacadaha gobolka ku boorin lahayn sidii loo heli lahaa kulliyada ciyaaraha marka timaado caafimaadka waxaanu ka caawin lahayn maadaama ay soo badanayaan dhaqaatiir badan ee jaamacadaha gobolka ka baxay iyo kuwa kale joogada sidii loo heli lahaa in dhaqaatiir dibadda loogu diro si ay u noqdaan specialist doctor taas oo bulshada u baahi qabto xanuunada wax ka daaweeya wadnaha iyo jajabka iyo kuwa la midka waxaan gabi ahaanba meesha ka saari lahayn haddaan golaha deegaanka noqono lacagta qalliimada ee laga qaado waxa weeyaan cusbitaalka weyn ee Gabeley iyadoo aanu beddelkaygana cusbitaalka siin lahayn dhaqaale u dhigma amaanu keeni lahayn xagga biyaha runtii haddii golaha deegaanka naloo doorto waxaanu biyo ballaadhin ku sameyn lahayn waxa weeyaan magaalada Gabeley soo kale waxaanu ku soo kordhin lahayn meelo kiosks ama santaro loogu talagalay dadka danyartay inay si bilaash ah biyaha uga cabaan taasoo hab nidaamsan aanu ugu soo kordhin lahayn waxaan abuurin lahayn goob wax weyn ay ku jimicsadaan dadka naafada qaba sidoo kale lagu caawiyo oo gargaar loogu sameeyo waxaanu abuurin lahayn guddi ciyaareed oo wax weyn ka shaqeysa tayeynta iyo joogteynta koobka degmooyinka gobolka waxaan dhisi lahayn oo wax weyn soo kordhin lahayn garoonkii hablaha oo wax weyn dadan oo gaar u yihiin waxaan dayactir ku sameynayaa heer caalami ah garoonka basketballka ee Timcade waxaan dhisi lahayn sidoo kale garoomo kale oo ku soo kordhin lahayn ciyaaraha volleyballka iyo tenniska iyo kuwa la midka waxaan gabi ahaanba aanu isku beddel ku sameynayaa ama wax ka beddelay habka maamulka dalka waxaan sii wadi lahayn qorshihii master plan-ka oo aad keen lahayn waxaan sidoo kale aanu xoojin lahayn suuqa beeralayda ah haddii tahay wax weyn Gabeley iyo markaa waxaan maalgashadayaasha ku dhiirigelin lahayn in wax weeyaan ay maalgashi xoogan ka sameeyaan waxaan soo kala wada tashiyo iyo wax weeyaan dhiirigelin lahayn ganacsatada meel kasta joogaan ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray bulshada magaalada Gabeley
جعل إسبدل كسياسات إيه وحقبت كقبلك هذا وحي رجوك أو ربنا أقبله ورموا إن وحن كبرنا يا مهمة دور الشدو معها إن قف قف لقبدلو بل سوى إن قرشها بالشدو أي كده حركة سدن تودا إن أي واحد دورتان سيا وجد بالشدة شعل هرمركة بل يرضى وحن كبرنا يا هدي قرشها من النقض مدي أي ربين دور الشدو أنا كده ربين إن درتود أي قاتان كارك عد بحنتها ولدي الجربان إن أي واحد دورتان وحن كل سوق عبنا يوم كجبح يا هملا بيدو أما هيك سيا وا إنه يجيب لنا قطب مجالا قف كساس وش على يستو بيجو كل ولاده مال قشط كنا خالد محمد داهر تلفيش كبد عص قبل كجبلي.